ismaha kawaanka cusub ayaa sababay in mudaharaadyo ka dhacaan toddobaadkii lasoo dhaafay boorame kana dhashay u guuritaanka kawaanka dhowaan laga dhisay boorame islamarkaana shirkadda dhamaska loogu talagalay in ay hawshiisa waddo balse iskaashatadan hidibka ee nafaqo ay ku gacan saydhay taasina sababtay in mudaharaadyo ka dhacaan magaalada boorame toddobaadadii hore ee lasoo dhaafay haddaba maanta ayaa kulan saameyn ku leh sidii xal iyo heshiis howlaha kawaanka lagu falaqaynayay lagu qabtay sariimada axmed guure ayna ka qayb galeen maamulka dowladda hoose iyo ururka nafaqo waxaana shirkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka cabdiraxmaan shida bile wuxuuna ka waramay heerarka kala duwan ee uu soo maray kawaanka cidda maamulaysa iyo sidii hawshiisu ay deg deg ugu bilaabmi lahayd waxaana hadaladiisii ka mid ahaa joogsanayo esow inaynu aynu isku soo dhadhawaano oo aynu tanaasul samayno oo ama idinku aad tanaasushiin ama iyagu ay tanaasulaan dee anagu idinkumaan idin dhexdhexaadinaynaay labadii kuwii iibinayayna mayihin kuwii laga iibinayayna mayihin eegada kuwii wax iibinayay iyo kuwii adeega u bixinayay labadii midba mayihin dee haddaad labadiinaasi isku tanaasuli weydiin oo aad isku soo dhawaan weydaan oon anaguna isku kii soo dhawaan weyno waxa meesha ka baxaya wixii ay muu soconay iyo dantii uma daadan markaa idinkuna ha ka dhigina waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay xasan halas oo ka mid ah guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada boorame waxaana hadaladiisii ka mid ahaa hilibka markaad imika iibinaysaan miiskaa dhigtaan laba saacadood buu ku madoobaa marka hal dhow muraayad la geliyo meel daqsi ugu galayn gacana aan la taabsiinay qof qoryar ku tilmaamo ma madoobaana talaajadiina waa laydiin keenay way ku jirtaa barnaamij waad dhiganaysaa beriyotana intaad ku iibinaysay hore unbaad ku iibinaysaa waxaad ka khasaaraysaa ma jirto oo qadaada dabeedaad qoranayso lugtii aad soddonka siinaysa inaad tiraahdo toban kun yaa dhacda taasi ma jiri doonto saasaad uga macaashi doontaan insha allah marka waxaan leeahay idinkoo taa dambana arkay iimaansada oo sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay xubno ka tirsan ururka nafaqo oo rag iyo dumar iskugu jira waxayna ka mara kaceen inay hawshoodii si caadi ah uga howlgali doonaan kawaanka casriga ah sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay xubno ka tirsan ururka nafaqo mudadiina waxa weeye horta beri buu ahaa ballankeennii hore waktigee mudadeennii hore beri bay ahayd mudada waxa ka hadli ay ciib baa ka hadli oo qaban mudada waan ka baxay asalaamu calaykum hadalka laysma dhexdhexay xariga uun baan codsi ka leenahay in qiimaha dib laynoogu noqdo wixii kale waxaan ballan qaadaynaa sabtida haddii ilaahay yidhaa inaan xoolihii wareejinno oo shirkadii ku wareejinno qoraalkiina aan ka qaadanno wixii ka dhimanna ka go'ayana waa laga gooyaa cabdo hadalkama badiyo waxa weyaan dadkan adhiga qasha dad masaakiin weyaan dad wada tabcaana weeyaan 8 kun oo shilimeefka adhiga waxaan qashaa wariya 4 kun ama 3 kun aliid waxaad ka mid ahayd nimankii ugu adkaa muddadii guddoomiyuhu uun idin lahaa guura hadda maxay idinku dhammaatay heshiiskiinii heshiis si fiican baan isku afgarannay qiimihiina waan isku afgarannay waxaanan dhiiganaha kawaankii baan ku shaqaynaa waxaanan diyaar u nahay inaan sabtida wareejinno xoolihii aan ku wareejinno shirkadii dhamaska qiimahaad ku heshiiseen muxuu kale yahay wuxuu kale yahay eega 8 kun adhigaa shan iyo 20 lo'daa shan iyo 30 geela waxaan ka yar cabannay adhiga oo qura oo nidhi dib ha naloogu noqdo waaye haddii ay noqoto in 8 kun lagu adkaysto ma ku waafaqsantihin wixii kolba dowladdu qadar waxaad noo sheegtaa heshiiska adiga iyo guddoomiyaha sidoo inuugu dhacay si fiican baa noogu dhacay aad iyo aad heshiin maxaad isku waafaqdeen inaad goorma guurteen inaan sabtida guurno shirkadiina xoola ku wareejo taasina waa go'aan idin yahay maxamed cabdilaahi cadceed.com boorame